29-ka bisha soo socota ee Maaj ayaa markaasi uu yahay waqtiga ra'iisul wasaaraha dalka Britain ay qabsatay in markaasi Britain ay ka go'do Yurub inteeda kale. Haddaba waxaa jira caqabado badan oo arrimahaasi ku xiran, waxaana arrimahaasi si aad ah ula socday agaasimaha telefishinka RTN Cabdirasaaq Socoto oo istuudiyaha igula sugnaya Socoto. Waxaa jira in waddanka Ingiriisku uu doonayo inuu ka baxo midowga Yurub, iyadoo culays badan ay soo saareen. Sababaha ugu wacan ay tahay in Ingiriisku marka hore lagu eedeynayay inaanan si buuxda uga tirsanayn midowga Yurub, oo aanan qaadanin xeerarka laga rabay oo ay ka mid yihiin xagga isku socodka dadka iyo wax wada iibsiga suuqa dhaqaalaha. Culays badan oo ay soo saareen wadamada reer Yurub ayaa waxaa u ahaa in ay si buuxda uga mid noqdaan ama ay ka baxaan, taasna waxaa keentay in dadweynaha la weydiiyo dadka dalka Britain inay doonayaan inay ku jiraan Yurub ama ay ka baxaan. Ugu dambeyntiina, dadka codka ugu badan waxa noqday in Yurub laga baxo. Waxaa halkaasi ku burburay dowladii oo madaxda ka ahaa David Cameron oo ah ra-iisul wasaarihii ka horreeyay Theresa May. Theresa May waxay ka mid ahayd dadkii qabanqaabinayay oo taageersanaa in Yurub lagu jiro, laakiin markay ra-iisul wasaaraha noqotay oo xisbigeedii uu ka tegay ra-iisul wasaarihii hore, in iyadii markay la wareegtay ay ka mid noqoto dadka u ololeynaya ama ka shaqeynaya sidii Yurub looga bixi lahaa. Waqti dheer ayay soo jiidantay in Yurub uu ka baxo Ingiriiska, waxaana loo qabtay muddo 2 sanadood oo sidaa sheegtay ku eg 19-ka bisha saddexaad ee sanadkan ku jirno. Hadda bil iyo maalmo ay ka dhiman yihiin, weli waxaa jira culays badan oo ka taagan xagga sabab diyaarinta marka Yurub laga baxo. Heshiis noocee ah ama wada noolaansho noocee ah ayaa ka dhexayn doonta Ingiriiska iyo wadamada Yurub? Arrintan waxay culays badan saartay ra-iisul wasaare Theresa May, oo ah heshiiska ay qortay oo dhowr boqol oo beej noqonaya, kaas oo dad badan ay ka biyadiideen inuu yahay mid aan u cuntamin dadka reer Ingiriiska ah oo ay kasoo horjeesteen baarlamaanka qaar ka mid ah xubnihii baarlamaanka, xataa golaha wasiirada ka soo horjeesteen. Socoto, maxay tahay sababta Ingiriiska uu ku doonayo inuu uga go'o Yurubta inteeda kale? Waxaa ka mid ah isagoo aada ugu arkay isku socodka dadka in isagoo ay caqabad ku tahay oo dad badan ay ku soo jabeen, iyo dhaqaalaha marka loo fiiriyo suuqa furan in uu xoogaa ka biyo jiitay inuu ogolaado Ingiriiska inuu wax lala wadaago. Isagoo arkay inuu heli karo suuqyo kale oo ka duwan Yurubta, Yurubna ay markaa wadamadii hogaaminayay ay ku dalaaceen Ingiriiska inaanay si buuxda uga tirsanayn u hoggaansamo mashruucda oo isku socodka dadka iyo dhaqaale wadaaga. Arrintaas waxay keentay in Ingiriisku uu lagu culays lagu saaro isagoo diidan isku socodka dadka iyo mataqaana dhaqaalaha suuqa. Macquul ma tahay xilliga ay qabsatay ra-iisul wasaaraha dalka Ingiriiska ee ah 29-ka bisha Maaj ee nagu soo foodalah, in markaasi ay hirgalaan go'aanka ah in ay Ingiriiska uu ka baxo Yurub inteeda kale? Aad u adag tahay marka loo fiiriyo caqabadaha ku xeeran. Tusaale ahaan, xagga baarlamaanka, xubnaha baarlamaanka ka tirsan oo diidan qodobada iyo sharciyada ay uu ra-iisul wasaaraha soo diyaariyay marka Yurub laga baxo, sida loola dhaqmi karo iyo heshiis nooca ah ayay ku wada noolaan doonaan wadamada Yurub iyo Ingiriiska. Golihii baarlamaanka qaar mid ah diiday, golaheedii wasiirada qaar ka soo horjeesteen, iyo xisbiyada kale aad u diidan. Caqabada kale waxay ka taagan tahay oo aanay suurtagal u ahayn in 19-ka Maarso uu dhaco, ugu dambeyn ay noqoto markii Yurub laga baxayo. Wadanka waqooyiga Ireland iyo Scotland oo weli ka biyadiidan in Yurub laga baxo, oo Ingiriiska Britain ka tirsan, caqabadahaas oo dhan marka la fiiriyo way adag tahay in Ingiriisku ay suurtagal noqoto inuu ogolaado in waqtigiisa dhamaado. Laakiin waxaa jira sharci kale oo ogolaanaya in Ingiriisku uu dib u saxiixi karo ku sii jiritaanka Yurub inuu ka mid ahaado intaan la gaarin waqtigaas. 10-kii December sanadkan dhamaadkiisii lasoo dhaafay 2018-kii shir ka dhacay Brussels, waxa ay guddiga ay sheegeen iyo maxkamadda sabab Yurub ay xukuntay in Ingiriisku xaq u leeyahay inuu sii joogi karo Yurub oo go'aankiisa uu ka laaban karo. Marka aan fiirino socoto Ireland, waqooyiga Ireland ma ogola inay ka go'do Yurubta inteeda kale in laga go'o. Theresa May haatan waxay ku sugan tahay waqooyiga Ireland. Caqabadaha laftirkeeda kaga imaan kara dhanka waqooyiga Ireland maxay noqon karaan? Muran dheer baa ka taagan oo arrimaha ugu culus oo aanay suurtagal ahayn in la dhammaystiro heshiiska ka bixitaanka Britain ay doonayso inay ka baxdo Yurub. Waxaa u ka yimaada waqooyiga Ireland iyo
سكوتلاند أو أيرلندا وقوي أيرلندا سكوتلاند وحكتر سين بريطن وقوي أيرلندا وحدود اللي هي أيرلندا أيرلندا وضد أيرشة وقوي أيرلندا وأيرش وسكوتلاند هذا قالة أو بطل دكذا قلب كل جس ودجي وحيسون مرام دكذا سو قوي أيرلندا وقوي أيرلندا وحديدين إن قراص وكجوا سلامك أنا حدود ونقضه أو كجوا عن أيرلندا مركا وحيلين إنت كجوا إلين أيرلندا حنا ونعكسنا بريطن كبحنا وأنو أنا قلنا ودم مدح بنان وكتر سن يوروب لكن وح إماري سهدي وقوي أيرلندا وقوه أو يوروب كتر سنة بريطن كبح هذا يوروب وقوي أيرلندا وح كتر سنة يوروب مركا إماري حدود ما بأن إن الحدود لقسم أيه بريطن لحديدة أو أيرلندا يقولي نقطه إسلام مركانا حدود كاس وكل برا إسلام ودن كي بريطن ها تاس واحد عقبت كل قصي نقول إسلام سكوتلاند يدنا دونيس يعني سكونية لوجو جرو يوروب وأنا دوني يوروب بحو حدي بريطن قاطين يوروب بحو أيضا عديين برلمان كودين إني بحد دونان بريطن أو يوروب يقدر دونان مرك حدود أيها كده حسب ما يسمى دونا دلك بريطن